قرش مدحوينه أو كاني الله يرى هذا أركتيرا دروكسن هيجا دروكسن هيانك دروكسن إلا بكون يلحق وحرب أمد الصومالية ملو البيت شوغان إن أن أشاغنو هرت واعصب أي إنوبري لكن واجسي ويا هرب وإنوبري وسير أي نوغ فايدي سن هرت الشرف من بيت همانتا إن أن وقت اللقاء هذا أيوه وزارة الشقة ده يعرمها بولشدة وان فرصة هلاي حلي ان ساو فوجين ان ان كشقة يو هجان كيدنا حيو وجونا ادي قدرت الصومالية وحن ربع ان غرو وزارة دو ان ايميل فكتمي ارونا هانتي نظيف يو رك فربدن او ماشى مركا انو جويم يو وزير مهدي way xasuustaan duruufihii wasaaradu ay soo martay wasiirba wasiirka ka dambeeyay wuxuu u dhiibay xaaladdu isbedeshay waxraba mowduuca maanta marka laga hadlayo sida uu sheegay aqoonyahankii cilmi baadhista soo sameeyay waa mowduuc xilligiisii jooga bishan u dambeysay last 30 days marna ingiriis ayaanu sharar kaga soo qayb galnay lagaga baaran degayay wax la yiraahdo la dagaalanka gaajada the world hunger summit oo ingiriisku hormood u ahaa haddana dubay baanu ka nimi oo lagala hadlayay la tacaalida lagaga hadlay la tacaalida isbeddelka cimilada labadaasiba waa laba shay oo dabar ku ah horumarka qaran leeyahay hadii aan ku soo durko Somalia's National Development Plan waxa udub dhaxaad u ah istaraatiijiyad la yiraahdo Poverty Reduction Strategy yaraynta saboolnimada horta inta aynaan duulin aynu gurguranaba leeyahay adigoon faqriga la dagaalamin haddaad tiraahdo cirkeen aadaya waa mushkilad hadrawi baa wuxuu oran jiray war Paris adoon tagin ama boon ka sheekeyn barashada dalkaaga horta laga bogtaayo bariil la isku hawlaa yaani bal xaaladda dalku uu ku jiro inaad ogaataa muhiim ah Soomaaliya shalay baan waxaan joogay meel hormuud ay abaalmarin ku soo qaadatay wuxuu ka dhawaajiyay howlwadeenka wax la yiraahdo Human Development Index Soomaaliya waxay kaga jirtaa baan u maleynayaa 149 adduunweynaha mise 160 Human Development Index cabirka la eegana 0.28 on a scale of 1 waa dalalka ugu yar xagga Sweden oo 10 milyan waxay kaga jirtaa adduunka nambarka 7aad waan ka sheegay marka shalay markaan ka hadlayay qoliga baa amshiriga markaan la hadlayay sababtay u gashay waxa ka mid ah kambaniyada taqaanaan ee IKEA iyo Volvo iyo Ericsson iskama abuurmina xirfadley baa soo saartay xirfadleydaasina waa xirfadley siyaasadeeda inta la fariisiyay marka hore la maalgeliyay waxbarashadooda iyo waxtarkooda waxaan rabaa wasiirka wasiir maxamed cilmi dr maxamed cilmi inaan ku bogaadiyo in wasaaraddu ay u hoolato in faqriga lagu eego diirada kala duwan oo indha kala duwan lagu eego dadkhaatiir bal idinku tiin idinka iyo dufle bahasha la yiraahdo compound microscope iyo la oran jiray naftarkaygu bari baan microbiologist ahaan jiray lenses kala duwan bay leedahay mid baa jirta kooban mid labaad mid saddexaad mid xataa saliid loo mariyaa jirta marka la eegayo bakteeriyadu noocay tahay faqriga Soomaaliya sababaha ay faqri u noqotay haddii aad eegto structurally waxay haysataa waxyaabo fara badan oo dadku inay gaajoodaan aanay ahayn inay ku kalifaan kalluunkaasoo badda intay gacanta geliyaan iskala soo baxaan baa ku filnaan lahayd 60 milyan ee xoolaha leeyihiin baa ku filnaan lahaa kartida ay leeyihiin baa ku filnaan lahayd laakiin waxaa jira fundamental structural issues oo dadkii faqriga ku sababaya taariikhiyan
marka la eegayo faqriga ama saboolnimada xaaluf daaq uu bixiyay nin bari la yiri warbaahan oo magac bixiyo wuxuu yiri waa xaaluf daaq below poverty line markuu ka hadlayay yaani meel madan oo bila baad iyo bii marka neefka ku siidayso waa inuu xaaluf ka daaq weeyay waxa la eegi jiray poverty marka laga hadlayo as an indicator income baa la eegi jiray dakhliga shakhsiga ama qoyska soo gala laakiin aqoontu hadda waxay sheegaysaa that is not enough an indicator to take stock of poverty as such bil masalan geel jiraha ama ari dhaqatada qoyska ah ee 300 oo ari haysta ama 100 ari haysta ama 60 ari haysta dusha markaad ka eegto waxa laga yaabaa in la yiraahdo reerku waa ladan yahay haddii aad weydiiso tiraada waa imisa tiro wala dhaqan yahay bay kooranayaan waxay aaminsan yihiin hadii la sheegsheego in adiga bil galeeyso laakiin neefka markuu iibiyo ee $40 laga siisto ama $10 waxa laga yaabaa cudur yar oo basiida oo adduunkaba laga suuliyay in isaga iyo caruurtiisu ay halis u galaan therefore marka laga hadlayo poverty multidimensionality-geeda waa in health as a factor la eego access to health qofkii haddii caafimaad baan u haysan hantida uu haysta wax badan u tarimayso dhakhaatiirta arrinta ay nooga fara dhuudhuuban tan labaad waxa weeye biyo biyaba haddii aanay jirin waxaad haysataana iyo nololi suurta geli mayso waxa kale oo iyana muhiim ah haddaad doonto sooba shaqayse ah cuntadii see loo helayaa iyo nutrition-kii guud ama qofkii waxyaaba kala duwan ma heli karaa waxaan soomaalida in badan xasuusiyaa niman ukrain la yiraahdo beri dhoweyd aynu isbarannay mala aad boomayna noqon jirine dagaalku markuu dhacabaynu isbarannayo nimanku waa niman wax beerta waa niman sarreen beerta sarreenka adduunkay kaalin culus kaga jiraan sarreenkuna afrikado dhan aroorti markay soo kacdo waa waxay u soo kalahdo nimankaasi iyagoo bambooyin dushooda ka dhacayaan oo diyaarada ka dulkacayaan bay waxay yiraahdeen joojin mayno inaanu beerano qaranimadeeda ku dhisan barnaamij inaanu laga diyaariyay baan arkay 700 cuntada qoyska soomaaliyeed miiskooda la soo saaro horta Ukraine iyo Thailand iyo Pakistan iyo Brazil baa laga keenaa cuntada inta la soo waariday ee badaha la soo marsiiyay markay timaada halkana barayska qofka ay ku kacayso wad garan kartaa purchasing power ka dadkeena wad garanaysa maxaa markaa why is it important in la eego wajiyada kala duwan ee saboolnimadu ay leedahay maxay muhiim u tahay marka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay soo dhiraandiriso oo soo shaybaadho sababaha kala duwan ee saboolnimada ragaaday keenta waxay ka caawinaysaa wasaaradda qorsheynta inay la timaado qorshe qaran oo daboola baahiyaha ama halbeegyo ay u yihiin bil masalan waxbarasho dalka Soomaaliyeed 300 in ka yar da'yartii caruuraha ahayd ama 40 ka yar ayaa access to education haysata iskuula tagi karta 4 million oo ubadkeeni xilligii iskuulaadka gaaray iskuulba ma tagaan inana halkan inu tayi xidhanahay oo aynu horumar ka hadlayna qaranka deegaanka qoyska aanay caruurtoodu iskuul aadin waxa culimada waxaan ka baaray degtaa isku raacday inay saboolnimo daris la noqonayaan xirfadii iyo xeeladihii uu faqriga kaga baxsan lahaa dee qof waliba sida mo faarax kama carari kara baalka mugta orod unka naftu orod bay kugu aamintaa baa la yiri waa inaad agabyo kale hesho aad faqriga iskaga ilaaliso xirfadihii ma haystaan maybe 20 sano ka hor haddii mowduucan laga hadli lahaa dadku inaan la yaabi lahaayeen laakiin waxaan qaba hadda xilligeedii baa la joogaa waageedii baa la joogaa waana sababaynaya waxaad ogtihiin guulaha wax ku olkaynu soo gaadhnay iyo in deyn cafintii deyntii laynaga cafiyey 10 sano oo aynu ku fakacayna ka bacdi waxaad ogsoontihiin nimankii khawaarijta ahaa ee dadkan ku habsaday waayo conflict
is a driver of poverty. مالا هاد دقالو دو اي كتشيران بفقرقو كتشيران. دقالكي اي عبورنتي الشبابنا امدي واللغا كعينة يايو هيريه دا اللغا تورايا تانا وركي دوات قبطان حوغي وقت يبها قارتين. تان لباد مغالا دو مقدشو دياراد مركات قدو المرتو وحا دباق اسميا iyo waxa horumarka socda iyo bay dhaba iyo hadaa tagto dhuso mareeb hadaa tagto dhuso mareeb 10 sano ka hor siray ahayd iyo maanta say tahay ma malin kartid abaarihi duflo iyo ragisu waa joogaanay dhacay 2011 ki iyo ka hor dadka ku gaajooda deegaanadu iyagu xamar u soo lugaynayay bay gaajo u dhimin jireen laakiin hadda tabartay doontaan hal ahaadane ay doona hal ahaadane bay dhaba iyo kismaayo iyo meesha la yiraahdo dhuso mareeb iyo garowe iyo hargeysa iyo iyagu ka horeeyay dadku adeegyo haba koobnaadaan xogeeyay ku helaan marka decentralization iyo federalization ku adeegyada bay dadku u dhaweysay waxa kale oo jirtay isna qorshe madaxweynuhu uu keenay oo la yiraahdo aragtida durugsan hiyiga durugsan hayaanka durugsan ee 2006 ودا عبد الحاشي عبد الله هو يراهدا نن دريق حريق دا غرانا يدو يدا ان ذا ورس نكي ما بحيستا اما غرانا يمشو وصعربا صعون كره ككلو اسكو ميري سنية وحا سين اسكال يراهدو عيال كا اسكولات كا لوغو دقا قيبها هو سي وحا ترتا speed يا velocity وحا يراهدو وحا كو كلا دويهن مدنا direction بوليه مدنا ملاها midna waa vector quantity midna waa scalar quantity Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay 100 km ku socoto laakiin jaha sax ku socoto haday 100 ku socoto halka ay ka timi ku socoto halkeenu ka soo guurna haday ku socoto waxay noqon doontaa gabaygii Ibrahim Gadlu yiri daawaday hashayday buu yiri daawaday hashayday doobir iyo nasiib daran dulka meesha dulin kale ka duwan iraahdaayo waxa loo dareer sheebu yiri halka ugu dugag badan dambasbaan kale xishaayo buuri cagahay dab gelisa hadaynaan cabirin marka oo dimension iska aynaan fahmin oo wasaaradda shaqadu aanay cilmi la iman oo aanay oran war wasaaradda maaliyadu waxaanu rabnaa GDP ga dalka iyo kharashaadka iyo revenue ga inay halka u jahayso halkii ka dhaqaaqmayna waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed meel walba joogan inaan u sheegno horta waa cusub ayaa ino bariyay laakiin waagaasi waayo horba way ino bariyeen waa sida ay nooga faa'iideysano dalka Soomaaliya waxa la rabaa in aqoon lagu hoggaamiyo wasaaradii waxaan arkaa rag fara badan iyo hablo aqoon durugsan leh oo ka shaqeynaya xilliyada qaar wasiirku afar buu iska soo kaxaysan jiray waa adeer u yahay meesha shahaab la iska gacab jiray dadku xataa wasaaradaha inay u shaqeeyaan ma jeclaan jirin laakiin maanta ninka wasiirka wuxuu ku qasban yahay inuu aqoon raadsado hadii kale uu ku ceebobayo meesha waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado wasaaradda waxbarashadu 3000 oo macallin bay nagu qasbeen inaanu gelino budgetka 3 kan hal raaciye baa leeyahay caafimaadka wax yaroon buurneyn oo qariidana waa ugu sii jiri jireen wax kalena waa loogu darayaa mowduucyadaasi nutrition health education iyo wax la yiraahdo marka la isku dardaro waxay kabayaan aayaha ilmaha soo socda gunaanadkii ilmuhu marka uu uurka hooyadii ku jiro haduu nafaqo waayo dhaawac baa soo gaaray markuu 3 jir yahay may markuu dhasho hadii uu breastfeeding waayo dhaawac kala soo gaaray markuu 3 jir yahay haduu nafaqo kala duwan waayo dhaawac kala soo gaaray markuu daadi iskuulka gaaro waxba ma baran karo capacity go'do mu kallumay markuu 3 jir sadana waa liability inkastoo Soomaaliya dalka kaliya nin 6 jir iska noolo iska dhaqanaad arkayso waligaa aan shaqeysano qurbaha laga biilo taasi laakiin inaguma filna caruurtii qurba joogta haydna hadda dee waxayba qaateen dhalashooyin kale ayayinkoodna ilaaway waxa u rajaa aqoonta wasaaradda ka timaada
iyo wada shaqaynta wasaaradaha ka dhaxeysa dawladdan xukuumadan hadda aanu ka tirsanahay human capital development ku halbeeg weyn buu yahay wasaaradda shaqadu ama ha noqoto social civic muxuu ahaa baalkii civic common civic registry muxuu ahaa single registration ha noqoto oo idinka halaydu ku yimaado dadka baahan ee Soomaaliyeeda hadii aanu marna world food program u doorano marna oo jeka doorano waa dawaqaynaay idinka halaydu ku yimanaya social protection ka iyo TVET ka xirfadleeda waa isku xidhaysan wasaaradda waxbarashada war la shaqeynaysan more importantly statistics iyo cilmi baarista Soomaaliyeed ilaa ay hay'adaha Soomaaliya ka timaado aqoonteena waxba ka dhiman waxaan ku faraxsanahay inay joogto hay'adii statistics qaranka oo cilmi baaris durugsan la sameysa wasaaradda anu wasaaradda labourka markii aan imi arrimaha labourka qorsheynta lagu haysan jiray oo beriga nibanku ku xogweeyay buu iska qaadan jiray marka aan ku faraxsanahay in social protection keenan beriga aan ku soo celiyay wasaaradda labour relations keenan ku soo celiyay haddana guulo waaweyn aad wasiir ka gaadheen adiga iyo ragga ka horeeyayba aad iyo aad maalid ku hambalyeenaya waajibaad kalaan soo gudanaya dadka inta loo qodobaday in laga tago ma wacne laakiin hadhow baan idin dhageysan doonaa online baan idin ka dhageysanayaa shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah